Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna ku simaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdullaahi Cali Caanood iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi indha qarsho oo ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay ka tabanayaan shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka sida madax badan baan la kaashaday madax badan baan fikradayda ugu jeediyey markii ninkan sideebaa askariga soomaaliyeed sideebaa loogu hanuuniyaa cidda uula dagaalamayo kii shalay kani maaha arrintaas wax badan baa laga dooday waxaa laga dooday inay lagama maarmaan tahay askariga soomaaliyeed inuu helo wacyigelin ku filan uu ku ogaado cidda uula dagaalamayo wacyigelintaasna waxay keentay in la yidhaahdo war xaggee ka bilowna madaxiisa allaha raajiyo xasan sheekh maxamuud baa wuxuu soo jeediyey raadi samee ciidanku leeyahay raadi ciidanku leeyahay samee horta saase waxay ku dhalatay in ciidanka codkaas ciidamada qalabka sida saasu ku dhashay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo loogu talagalay amase dhammaan ciidamada qalabka sida ay la wadaagaan cod ayay u leeyihiin loo jireeyo siduu u dagaalami lahaa berito u ogaada cadowgiisu muxuu yahay yuu la dagaalamaya yaa la saaxiiba yaa la cadowa askarigu inuu ogaada u baahan yahay waxa weeyaan warbaahinta iyo howlgelinteedu waxa weeye waa dagaalka mid ugu muhiimsan wey magaalada soomaaliya soo gashay masalan kii sanasan oo kale hadda tariba naga joogo oo ka ah ragga halyeeyada ka ahdoo bilalha ugu khaalisan ka qaatay ee xorriyadda qaranka ka qaatay waxay ahayd warbaahintu qolka wasaaradda gaashaamiga ko ahayd warbaahintuna laba ahayd waa dagaalkii waqtigaas jiray oo intiina badan aad hadda dhallinyaro ka tegin laakiin aad maqasheen darajada iyo sidii aan isugu keenayna afarta taliya ciidan oo ay go-aan midaysan uga gaari lahaayeen idaacadda bajet joogtaan oo loogu samayn lahaa waxaan rabaa allaha ila garab galee dadaal aad u fara badan inaan ka sameyno samirka iyo dadaalka aad samayseen iyo naftiisa hurannimada horta dad badan baa u horay yaa la mid ah horta halkaa waxaan xastaa derbigaa madaxtooyada derbigiisa ayadoo aan la dhaafi karin halkaan aan dagaal ka qaadno waa is abaabulnay gurigahaas madaxweyne hore dhintaaaas aadan cabdulcuso maan tagnay markaasaa raadi degmada waa beri baan tagnay markaasaa raadi muqdisho wuxuu leeyahay ciidamada xoogga dalka soomaaliya saddex maamood oo weerar ku jiray waxay shalay ku qabsadeen degmada waa beri degmada war dhiglay degmada war dhiglay war dhiglay macnaha gunad ayaa way ahayd war dhiglay intaa 15 may iyo baar buusha laga dhaqaado degmadana mise u jirtaa boqora konton talaada u jirtaa bacda tacab washida waa la dadaalay dowladdii waqtigaas joogtay runtii aad loogu dadaashay shacabka soomaaliyeed waa dadaalay ismaaciil xaji cabdallah kalsan tv muqdisho